kulanti wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaan tiinba meel kasta caalamka ka joogtaan ku soo dhowaada warka kooban ee telefishinka c b a oo si toosa idinka imanaya magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan waxaa idinla socotiinaya anigu ah maxamed faarax bile madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo ahaa haddii madaxweynuhu aanu ixtiraamayn sharciga uu furayo ururada in aanay madaxweynuhu aqoonsanayn waxaana uu sheegay in taasi aanay dhacayn dalkuna aanu yeelanayn hal madaxweyne wax ka badan waxaana uu sheegay in doorashooyinka la gelaya ay noqon doonaan ta ururada madaxtooyada iyo sharciga doorashada golaha guurtida oo isagana uu sheegay inay samayn doonaan dhinaca kale madaxweynaha somalilan ayaa sheegay in lix qof oo shacaba lagu dilay gobolka sool kadib markii uu sheegay inay soo weerareen ciidamo beeleedyo ka tirsan maamulka puntland koob iyo afartan qof oo rayida ayaa kooxaha argagixisaha ku dileen waqooyiga dalka burkina faso tobaneeyo qof ayaa lagu dilay weerar ay kooxo hubaysan ku qaadeen deegaanada waqooyiga ee dhibaatada baahsani ka taagan tahay ee burkina faso dowladda ayaa ku dhawaaqday in koob iyo afartan qof ay ku dhinteen weerarka oo dhacay khamiistii toddobaadkan sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi weerarkan oo gaadmo ahaa ayaa lala beegsaday kulanyo ganacsi oo ay lahayd shirkadda loo soo gaabiyo f d b meel u dhow xuduudda dalka maali qalalaaso siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya waxaana ishaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi magaalada muqdisho waxaa saaka lagu waabariistay qalalaaso siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda federaalka soomaaliya gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kuwaasoo ay xiisadoodu dib u soo cusboonaatay kadib markii madaxdaasi soo kala dhexgalay khilaaf ku aadan hannaanka loo wajahayo dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka madaxweyne farmaajo ayaana ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu ku fashilmay hannaanka doorashooyinka sidaa darteedna uu hakiyey shaqadiisii iyo awooddiisii dhinaca kale ra-iisul wasaare rooble ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu qorsheynayo sidii uu ku sii joogi lahaa kursiga taasina aanay dhacayn dowladda daalibaanna waxay soo saartay amar ku aadan haweenka kuwaasoo ay sheegtay inaanay raaci karin gawaadhida u safraya safarada dhaadheer kooxda daalibaan waxay ugu baaqday darawallada kaxeeya baabuurta rakaabka inaanay qaadin dumarka marka ay gelayaan safarada masaafada dhaadheer ah amarkan ayaa sidoo kale waxay xukuumadda daalibaan ku reebtay in wadayaasha gaadiidku ay baabuurtooda ay u ogolaadaan oo keliya dumarka ay la socdaan dadka muxrimka u ah awaamiirtan ayaa ka soo baxay wasaaradda wanaag farista iyo xumaan reebista ee dalkaasi waxaana afhayeenka daalibaan oo arrintani ka hadlay warbaahinta u sheegay in tallaabooyinkan ay yihiin talooyin oo keliya balse aanay ahayn amar dowladeed guud ahaan daawadayaal waxaanu intaasi ku soo gabagabaynaynaa warka kooban ee telefishinka c b a warkan war la mida intaynu ku kulmi doono haddii alleh awoodda la raalli ka noqdo sidaa iyo nabadgelyo.